بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبي ونكسن صاحبي الكرسي والوادة برامشكي عاوة يدلجر وهبي نوع قميسي بحيث تاريخ نونايكو بيغان تهي شاني طبانك بشاوست وصنة دلباكم لبعتن يافر برامشكو عاوة نيروبي نكاقيمان دون قد بضاعتكم مقلي دونتان وحا كميدا مدحوينكو حيغانك دولاد بوتلان مودان إلياس عثمان لغطور ومانتا توابر أصو حريقو تدا شاني طبانات عيدانك الدفاع دولاد بوتلان شير دقدق أهو لغة اللي أمنيو قود إيه قبل كمودوك أوكا قبصو من مقالة قال قعيا حروتو قبل كاسي تليها قيبتو قود إيه بوليسكو قبل كبنادر معلين مهدي أو شاقي إن عباشادة بجاجلي إذا إيه قرسيين مدحت قرنك إسلام مركاسنا laga jawaabay hadaba maxay ka yiraadeen hadalkaas bajajleeyda Muqdisho barnaamijka ayaad ku maqli doontaan munaasabad ballaaran oo degmada Burtiina lagu qabtay ku dhawaad kontor arday oo ah dufcadii labaad ee ka qalin jibisay fasalka 8aad ee macadka Dr. Ahmed College Burtiina qodobadaas iyo wixii ku soo kordhintay barnaamijku gudajirno ayaad maqli doontaan magacayga waa Cabdi Nasir JK waxaan ku sugnay studio hadal jiray Nairobi waxaan ka dhageysanaysan dhamaan FM-yada dal jiray ku baahsan dhuluudu galmudug Jubaland oo deegaanka Soomaalida xeebaha Yemen iyo Cumaan idaacadahan baa wadaagtan hayse The Somali American Radio KLLY Mujadda 101.7 FM dalkaas Mareykanka Radio Jariban oo degmada Jariban Radio Xarfo degmada Xarfo ahadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah aaladaha baraha bulshada sida live Facebook YouTube Twitter iyo appka daljiriye stream live oo caalam podan naga la socotaana waa mar kale iyo caawa iyo daljir maamulka degmadu deegaankaaga war buu hayaan biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u cishan lahaayeen shacabka iska wax u qabsamo ku booriyaan jidadka degmada dhirma ku beereen haday ku beereen ma waraabiyaan shacabka maamulka degmada ma la shiraan shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado dadka degmadu hadii ay santashan hadii maamulkooda uu san u talin hadii aan la wada tashan yaa tala laga sugaya mahayad mise dad iyo dal ajnabi aan tashanno oo degmada u talinno farriintan waxaa fududeysay shirkadda isgaarsiinta ee Suntel wahagag aan ku bilaabo sida aad ku maqlaysay qodobada hordhacay madaxweynaha ku xigeenka dawladda Puntland mudane Ilyas Cismaan Lugatoor ayaa tababar u soo xiray guutada 15aad ee ciidanka difaaca dawladda Puntland ee Duufaan oo muddo 4 bilood ah tababar uga socday xirada ciidamada ee Bixin hadaba madaxweynaha ku xigeenka ayaa ciidamadaasi goobta kula hadlay بسم الله الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله تلي ku xigeenka ciidanka daraawishta Puntland ayaa simaa guud بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله تلي كحين كعيدا كدراويشتا أقاسمه قودة وسارة حنانة حولها مضاحة هوقانة عيدا كهلكن شوقو قوه الرئيو تلي هوقان كتابركة تلي هوقوتة شانية طبنات دوفان دوفان قيبة اللي حلاتنات سراكيشة كلا قوتة سراكيشة كلا عيدا كهلكن شوقتة kooxda bambooyda ciidanka halkan tababarka maanta loogu soo xirayo tababarayaasha iyo miidiyaha assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh allahu akbar allahu akbar allahu akbar runtii farxad gaar ah ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xiritaanka tababarka guutada Duufaan oo runtii aanu aad u jecelahay dowladnimada Puntland iyo dadka Puntland kaga suntan meel weyn halkankii gobolnimada ay ka qaateen horeyntii gobolka Sool oo runtii dhimasho iyo dhaawac iyo wax walba ka soo gaareen guul weyn ay runtii ka keeneen taliyaha iyo saraakiisha iyo ciidanka arinta waa ku amaanayna waran la idinka abaalaya runtii xalay goor dambe taliyuhu ii sheegay in maanta barka la xirayo shaqooyinka aan lahayn dhan waa joojiyay waxaan u joojiyay ciidanka aan mar hore u nimaadnay ahayd oo soo salaano laakiin shaqooyinkii badnaa darteed nooma soo roobin marka maanta inaan tababarkiisa nimaadnaa runtii mid aanu aad raalli uga nahay weeye runtii dee ciidan in la tababaro ciidan horaad u ahaydeen tababar horaad u qabteen laakiin waa culay haddaan la culin caanaheeda lama cabo taa macnaheedu waa inay caanaha macaanayso ciidan waxaa loo tababaraa markii muddo la joogaba in uu tayadiisa iyo xirfadiisa ay tii hore ka badato marka soo tababar la galana
aqoontii hore ee loo lahaa mid ka badan baa la qaataa siyaasadda cusub ee dawladda Puntland shantii sano hore ee afar dugsi baan furay oo ay halkan taliyashoodi joogan Puntland hore dugsiyo toobar uma lahayn laakiin waxaan furay afar dugsi aadna ciidanka waa loo toobaray laakiin hadana saasay tahay hadda qorshuhu waxa weeye dhamaan ciidamada inta toobar la mariyo ciidamadii ugu horeeyay toobarka galayna waa tiin runtii ciidanka waa ciidan badan waa ciidan hub fiican haysta waa ciidan tayo fiican leh waa ciidan taliyo wanaagsan leh ciidanku kama soo hadho taliya qiyaadada haddii ciidanku hoggaan fiican leeyahay tababar iyo imkaanaadkiisa loo dhammaystiro wuxuu noqdaa mid dalka iyo diintaba anfaca runtii tababarkiinani waxa uu dowladnimada Puntland ku kordhinayaa wax weyn dowladnimadu waxay u baahan tahay ciidan awood leh oo tababaran oo difaaca oo dhiiggiisa u hura gobonimadu kuma timaado dhiig la-aan maalintii Puntland la aasaasay maalintii ay dalku burburay laga bilaabo dad baa u dhimanayay 26 sano ee dowladda ahaydna dad badan baa u dhintay oo nuu ducayna ilaahay inuu qabriga maarad jana ku siiyo in badan oo kalena inay u sii dhimato dalkan kama maarmi doonto dowlad ahaan waxaa naga go'an ciidanka inaanu daryeelo la tababaro xeryo casri ah oo ay maaragtay waa aragtaan dabaysheedu ku dhacay sii culaysyada jira tamarteena dhaqaale waa maalinba intay tahay baynu guuraynaa laakiin ciidamadu inay helaan xeryo ay hubkooda dhigtaan meelay seexdaan leh meelay ku maaragtay nastaan leh maaragtay meelay ka cunteeyaan leh waa qorshaha siyaasadda xilligan 5 sano aan rabna inaan ku shaqeyno awooddayada ciidankan isugu geyn doona deedunka caasimadiibaad ba maaragtay daris la tihiin insha allah ciidamada ugu horeeya meesha looga baahdo iyo ammaanka ka hawlgali doona tihiin guuleysan idin leeyahay maantana ciidanka hilibaa loo qalo insha allah anaya maaragtay hilibkooda maanta qaba waxaana leenahay tababarku waa inuu xidhan yahay xirfadii aad barateenna waa la idinka rabaa insha allah tacala wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hagaag magaalada gaalkacye ee xarunta gobolka mudug ayaa waxaa markaas lagu qabtay maanta shir degdeg ah oo looga hadlayay amniga guud oo ka qabsomay taliska qaybta booliska ee gobolka mudug shirka ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka mudug taliyaha ciidanka daraawishta dawladda Puntland Aadan Cabdi Xaashi taliyaha ciidanka booliska Puntland sareeyay Guuto Muumin Cabdi Shir iyo saraakiil kale ayaa markaas looga hadlay arrimaha la xiriira amniga guud ee gobolkaasi hadaba gudoomiyaha gobolka mudug ayaa warbaahinta la hadlay markii uu shirkaasi soo dhamaaday waxa halkaas looga wada hadlay mashaakilaadka ugu waaweyn oo hadda magaalada ka jira oo loo baahan yahay gacan in laga siiyo oo dhalo xojiyo shirar badan oo soo daba socday oo madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni intii uu yimid ba socday oo ku la xiriiray xojinta ammaanka iyo adilaahi ku roon yahay sidii magaalada loo xasilin lahaa waxaa ka soo baxay go'aanno kala duwan go'aannadii qaybo ka mid ah halkan ku falanqeynay waxaanu isla garanay xanuunka ugu weyn oo magaaladan haya inuu yahay niman magaalada qoryaha isaga xaragooda magaalada qoryaha ku dhex wata iyo ciidan aan hawlgal ku jirin oo laftigooduna qayb ka ah oo dhar shacab qaba oo aan la kala garanayn inay shacab yihiin inay ciidan yihiin marka la isiimaadana ku lagu aan doonayo ciidan baana sida daraadeed saraakiisha iyo adilaay ku roon yaalaamaha amaanka gobolka mudug waxaa la isla gartay laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 15 bisha August 2024 inay mamnuuc tahay magaalada in qori lagu dhex wato ciddii u hoggaansan weyday amarkaas oo magaalada qori ku dhex wadata waxay is arkayaan ciidanka amaanka wixii soo gaaran ayada ka mas'uul ah waxa laala wixii soo gaara ayada ka mas'uul ah waxaa la rabaa inaad qoryaha iska dhigtaan sharciga uu hoggaansantaan kala dambeyn yeelataan magaalada laga daayo fowdada cid kasta oo ciidanka isku hortaagta ciidanku waxay amar u qabaan inay tallaabada ku haboon ka qaadaan sidaa daraaddeed adiguna ha isdilin shida kalena ha abuurin qorigaagana gacantaada ayuu ka bixin walaalow qorigaaga gurigaaga dhigo haddaanan gurigaaga kugu imaano qorigaanan gurigaaga kala soo bixin baad nasiib leedahay qorigaaga gurigaaga dhigo dadka kale oo odayaasha ah ama dhalinyarada ah ama sahabka beeleed u abaabulan oo haddii ama tuug la qabto ama qori la qaado
سود بورده هي وهاد درتان بحال رباقوري هني نعيش تان نجا نيكي كده بيما هذا قاري لسوق بتي ينن قاري وتا سكنا واقود درينا وحنوار كينا أرجع جحسه وكيسه ديبي إن أنت هو حدر دتك في الدنبية ده شو كتدا أه إن عادي استي وتوك تا أو أيوة أما موبايل هذا فرطة أما إن حافظها أيوة قبلها فرح مية كور شباب تا لما أنت ضيعنا وحوي إن وحوي ولا سوق بقمانية عد الله لعد اللي قلت تنسي هاي إن أي فل أمن الدركة شقين يسوع أيضا ولا سوق قمانية قريه هذا اللي قلت ريا وحوي إن ميلها يكون أنتم باللي قلت ريا أيضا ماذا ويسرك يا إن كوا خمر إذا جلس سدوا كلاوي أما بابيل هو ريتين أما ميلك لها ككان كان أيقون وترسينهين وأنا لسلاجرتي وأنا لقمانية إن شاء الله تعالى عيدا ماذا أمانك إن وحن أورجينا يا هالقل إن لقول نجحه هنا فليان بان أورجينا يا قول لو كنا ماذا مقالدنا أي إن هديلا يكون يا كنا ما تقولي يا حبل إسكير إذا أنت با تدوينها وحن قعد سنة يا عيدا ماذا أمانك هنا للشقيا قفك غرو وطير كان هصوري بود جريان تلفون ك إن واتقان إن هيجن ك وبوليس ك بيتش كوجو كتيرة وحال ربع قفك أمن الدركة شقيني إن لسوور قليو حافظها إن لامها هي حافظه وإن يسوت تجان عد كستو أمن الدركة شقيس وحال ربعين إن لسوور قليسان قف كستو أمن الدركة شقية أما كوح قارو أبابلون هات وتوجها هات أما الشباب هات أما كوح خمر كج ضرب مندورية كجن عصتها هات أما كوه تهريب تكشقي هات عد والبا وكتهم يسان فلا أمن الدركة إن كشقيان وحال إن كعد سنة إن نلا شقيسان عيد ماذا أمان كلا شقيسان نبتقليه إن لهرو مصلحة بقى كشرته إن نجد أنتي نو كشرته وحال الربع إن إنه أمن جي إن كشقينه إن هو أمن جي إن كشقينه إن هذا إن عيد ماذا جرب سينه وحنا هو بينا نجحينه وحال الربع إن عدي دمبيلة على سوق بتنا تلعب على قاضي محكمة على مرنيا عدي سوسو تكتنا واجبات دولية اللي قفشانية سداد راد العيد البديني إنت هقالته دتكو هايس جارسيو إنت على سوق شيء جوا ممنوع عيد مدن وحي أمره إن مقالات حسليان والله يسلك قرتي وأمر مدحويني وأمر كأن جدي عملي الجبل ك وأمر كجدي عملي الدولة بنتلان وقولها حكومة وكسر بحي وزيره عيد مدن وكسر بحي أنت عشان اللي يسلوا قاعد على الربع وضياش إن بتجليدنا وأنا لقعتين سدى سال الربع اللي يسلوا الصعود وهجاج تليها قيبته جود اي بوليس قبل كبنادر معلن مهدي ايا شيغي ان عبشدا بجاجلي ذا اي غارسيين مدحده قرنكا اسلام اركان لوغ جوابي هدبا واكن تليها او برباهن تله هليي بسم الله الحمد لله ثم الصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم شركنا ان جرى ايدمانت و خو كسبسان يحي ان ان كسو بيرني دلنيردي عبنيسي لبدي مالمود اي لا سو دافاي اي عبشدا قبي كنتي abashada aqabteen maalintii uu horeeyay waa la idin yimid waxaan ugu timaadeen taliska qaybta guud ee booliska gobolka banaadir waxa la socotaa inaa abashadiina dhageysanay in dhaga qaadnay qodobeynay in ka qornay madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu sareeyna aan gaarsiinay iyo ra'iisul wasaaru ujeedada iyo maqsadka aan u gaarsiinayna iraatiin dhalinyarada Soomaaliyeed inay muhiim yihiin dawladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed inaa tiin aan shuruub xiyal inaa tiin dhalinyaro shaqeysta oo macna leh oo dalkaan iyo dadkan wax u soo kordhiyay runtii inaa tiin dad ay ku jiraan dad wax bartay oo ayo wax bartay inta shaqo waayay mootada inta qaarta ku shaqeysanaya xaqna inay u leeyihiin inay amaan helaan haday cabtaan inay xaq u leeyihiin inay cabashadeeda sida dastuurku u qabo inay ku jeediyaan sida la socotaan dawladdu madiidana iyo hay'adaha amaanku midna inaa cabasho gudbisiin oo cabataan waxaan diidanahay waa wax ku hoos qarsoon waa wax ku hoos qarsoon aan diidanahay oo aan ahayn cabasho muwaadin qaba wiilka mootada wada iyo hooyada Soomaaliyeed wax gadeysa iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan askar u nahay oo dawlad leeyahay waa shacabka inaan la shaqeeyin inaan dhageysano oo u shaqeeyno diyaarannahay cabashadii dhageysanay oo qaadnay kadib ayaa banaan bax kala dhacay oo fowdo arintii walaa hadalna in wada la xiraa waa fawdo dhalinyaro fawdo sameynaysay ahaayeen raggii banaanbax dambe sameeyey kuntii wadadii xiray war cabashadiina hadii la dhageystay oo layna maqlay
oo leen la fadhiistay inaa wada xirtaan oo meel jabisaan oo meel xirt oo aad aad dibaato geysid geysitaan adinkaga leh wax macna ah ku jira ma jiro runtii barnaamijkaas wuxuu dhaliyay kala been abuur ma jiro runtii hal qof oo ah maxabada ku dhacday ama dhaawac ama isbitaal yaala ma jiro isbitaalada caasimada ku yaala waa la tagi karaa amniga caasimadan iyo gobolkan taliyaha booliiska gobolka banaadiraan nahay qof keeni kara oo dhihi kara qofkaana xabada ku dhacdo ciidanka ku dhufteen oo xabadaha lagu dhuftan dhihi karaa oo ma jiro hadalkaasi waa been abuur ciddii sheegtana waxaan leenahay fariin khaldan baa isoo gaartay iska saxa ummadda soomaaliyeedna yaanlan marhabaabinin runtii waa ayaan darro iyadoo la joogo 2024 caasimada dhexdeeda bannaanbax ka dhacay in laga been sheego oo wixii la sheego waxaan ahay inaan laga sheego dhallinyaro waxaan leenahay mar kale haddaad cabasho qabtaan xafiiska cabashooyinka waa idiin furan yihiin cabashadiinni waa gudbina madaxdan u gudbinay go'aanna waa soo baxa waa idinla qaadanay waa idinla garowsanay xanuunka in haaya iyo dhibka idin haaya gudoomiyuhuna hadda uu ka hadlay madaxduna waa ka hadlaysaa insha allahu tacaalaana waxaan ka soo saari doonaa go'aan masiirya oo xal waara waxaa intaas dheer maxaabiistii waxaa intaas dheer askarigii dhibka geystay ee dhibka u geystay mootaalaha waa xiran yahay asagii maxkamadana la geynayaa ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga shacabka inay badbaadiyaanay u taagan yihiin ee shacab inay dhibaateeyaan uma taagna shacab inay dhibaateeyaan uma taagna waana in garab taagannahay waxaa intaas dheer rabaa inaan sii raaciyo sidaa la socotaan cabashooyinkiinan intaan waa ka badnaa jireen ku dhawaad taqriiban 2 sanaan joogaa qaybta guud ee booliiska gobolka waxaa maalintii ugu horreeyay aan la kowsaday adinkoo ka cabanaya dilal waqti dheerin ku soo socday oo dilal ah oo la leeyahy waa la dilay hebelaa xabad lagu dhuftay hebelaa dhaawacmay waa baxsaday hebelaa la dilay sidaa la socotaan cabashadaasu hadda waa suushay ama waa yaraatay waxaa ka cabanayseen habeenkii 6 saac in leen celinayay oo 6 saac ka badan qofkii la qabto la ganaaxayo lacag laga qaadayay ayadana waa yaraatay waxaa ka cabanayseen baabuurta waaweyn oo maalin iyo habeen shaqaynaysay oo dekedda ka soo baxaysay oo jaamna inku dishay mootooyinkana ka jibinaysay ayagana xalan u helay waxaad ka cabanayseen kala wareeg in la yidhaahdo ayagana xalan loo helo kala wareeg malan dhuhi karaa ma jirin runtii intaasma xalan loo helay ilaahay baa ku mahadsan allah subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan waxaa iyadana xal loo helay oo weli khawaarijtu ay idinla rabaan oo rabaan inay dhibaateeyaan siday idin qarxi jireen ee idin qarxiyaan oo mootooyinkan ka qarxiyaan adinkana in dilaan ayadana ilaahay waxaan rajaynaynaa xal weynaa loo helay sidii hore maahan inta kalena inay yaraataan rajaynaynaa waase haddii aad nagala shaqaysaan ammaanka haddaad diyaar u tihiin oo ammaankana nagala shaqaysaan mooto dambe khawaarij kagama qarxi doonta insha allahu tacaala bidn illah waxaa soo artay cabashadan iyadana insha allahu tacaala ma soo laaban doonto dhallinyaro waxaan leenahay waa idin danqanaynaa waxaanu nahay idinku jiil waxaan dareemi karnaa xanuunka in haaya waxaan dareemi karnaa haddaadnan subaxii bixin inaad jirkiinna cuntaan oo subaxii haddaadna bixin inaadna waxba helaynina in lay dhibaateeyo oo dhibkee laydin celshaa diyaar uma nihin waa idin garab taaganahay laakiin sharciga u soo mara cabashadiinna yaa laydinka dhex qadaynin waxaa fariintan waxaan u farayaa oo kale ciidamada ammaanka dhammaan ciidamada ammaanka ee caasimada amnigeeda ka shaqeeya fariintan waxay tahay shacabka soomaaliyeed caasimada ku nool waad u dhaarateen saraakiila u tihiin ciidana u tihiin ha inka nabadgalaan qofka wixii amniga wax u dhibaaya ee habraacyadii la jideeyey hadduu soo dhaafo waa la qaban karaa waa lala hadli karaa waa lala xisaabtami karaa waa la celin karaa laakiin qofaan habraaci soo maray inaan la dhibin especially dhallinyarada mootooyinka oo cabanaysa inaan wadooyinka lagu dhibin ciidamada ammaanka oo taraafikada ku jirtana waxaan leenahay inta xal laga gaarayo meeshan qof xataa garaax la weydiin karaa uma jiro inta xal wara laga keena adinkana waxaa linka rabaa inaadna bannaan bixinina inaadna bannaan bixinina xalaa la keenaa xal markii la keena xalaa la keenaa xal markii la keeno waxaa laynka rabaa markii xal la keeno
inaad ku dhaqantaan leesinka qaasaan sharciga u gaansantaan hadii xal la helo oo sharciga u gaamsan diidiina adinka ayaa mas'uuliyadda qaadaya qof walba oo madaxa meera ku xiran waay dhanka kale bujajleyda muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in banaanbaxyo dambe ay sii jirin isla markaana cabashadoodii ay ka jawaabtay dawladdu Yuusuf Maxamed kumaga dheer sandheere ah gudoomiyaha bujajleyda gobolka Banaadir maanta halkan waxaan isugu soo baxnay inaan ka hadalno labadaan bari shaqaaqooyinkii magaalada ka jiray oo mararka qaarkood aan isleeyahay xasaradan waa xasarad lagu dhex jiro arintaas waxaan rabnaa inaan wax yar ka nidaano bujajley iyo dawladdi way wada hadleen gobolkii Banaadir amnigii wax walba waa wada hadalnay bajaajilay guddiga ay dirsatay iyo dawladdii waa wada hadalnay waxay ka soo baxaan rabnaa bajaajilay inaan u sheegno marka koowaad haddaan ku bilaabo waxaan ka cabanaynaa waxay ahayd laysanka xad-dhaafka lacagtiisu ay tahay marka labaad waxaan ka cabanaynaa wadooyinka oo cariiri ah marka saddexaad waxaan ka cabanaynaa canshuuraha marka afaraad waxaan ka cabanaynaa wadaxumada intaasoo dhan oo dawladdu aan u sheegnay way naga aqbaleen wayna qaateen waxayna niyiraahdeen inaan wax ka qabanaan diyaar u nahay laakiin bajaajiley waxaan ka rabnaa inay waqti na siiso ee nagu sugta annaguna shaqada waa qabanaynaa shaqadii ugu horreysay ee qabteenna waxay ahayd shalay ninkii magaalada jooga ilaa maanta ninkii magaalada jooga yaa bajaajiley oo sheegi kara askari taraafika oo wadada taagan oo ganaax qaadanaya waa sugnaa yaa sheegi kara wax walba waqti bay dhacaan step step waaye ugu horreyntii tallaabadii koowaad la qaaday intaasay ahayd maalinood banaanbaxii waa ogeedeen nin bajaajilaa bajaajilaa baabuurtooda waxaa gaaray bajaajiladooda dhibaa gaaray cabdibila gadaal looga dhiftay dhibaa gaaray bajaajyadiina waa la xalliyey waxoodiina waa loo sameeyey ninkii bajaajilaa ugu dambeeyey haddaan la xalliyey arrintiisii intaas waa waxqabadkii dawladda feedback oo nooga soo noqda waaye ballantii kale waxaan dhigannay inta aan ka cabannay oo ahayd in dhibkaas magaalada nooga kugu hayo oo leysinku kow ka yahay oo wadaxumadu kow ka tahay oo canshuurta gobolka ay nagu badan tahay duruufuhuna ay adag yihiin intaasoo dhan dawladdu way ka garabtay waxbaan ka qabanaynaa ay yidhaahdeen ballantaasna waa wada galnay qofka islaamkaana ballan hadduu galo waxaad xaq u leedahay inaad ka warsugto isaga ilaa oo isagu ballanta iskiisa uga baxo marka annaga waxaan isku dhaarsanaynaa oo muwaafiq isugu nahay dawladdu wixii ayna amartay oo ay ballan qaaday inaan ka sugno diyaar muu nahay macalimahdina waxaan ugu mahad celinaynaa sida uu noo xishmeeyey noo tixgeliyey noola dhaqmay dhallinyaradii xerreed noogu soo daayey mootooyinka xerreed noogu soo daayey ammaanka asaga uu ka shaqaynaayo annagay dan noo tahay ammaanku dadku dan noo wada yahay inteenaanu dan noo wada yahay mas-uuliyadda saaran isaguna mas-uuliyaddiisa inuu ilaaliyo ayuu u dadaalaya u taxadarayay annaguna inaan garab ku siino diyaar muu nahay wabillaahi towfiiq waa ballana kala qaadannay banaanbax dambe ma jiro hadda ka bacda bajaajiley hadday dhib la kulanto guddiga ay leedahay guddigeedaad warbixinta soo gaarsiinaysaa guddigaasaa wuxuu la xiriiri doonaa dawladda wixii aan cabashaan u sheegaynaa wixii ka soo noqdana bajaajiley waa lala wadaagaa hadda ka bacda wadahadal wax walba ku dhammaanaya yaanala ka faa'iidaysan magaalada waa ogtihiinoo waxaa ka jira mucaaradi iyo dhibaataa ka jirta iyo maaragta karaysaa ka jira yaanala ku soo dhex dhuubanin yaanala kaga faa'iidaysanin shaqadeenna yaan la xumaynin waxaan idinka codsanaynaa arrintaas aan isku raacnay bajaajilayda maqan iyo kuwa joogana in laysgaarsiinna dhegaystaan arrintaas waa laga heshiiyey waa layska afgartay midnimaan rabnaa bajaajileyaan tafaraaruq laydinku ridin waxa dhaloo laydin erina waxayna ka yaalaabaa in tafaraaruq waaya madaxda wadankana hala aamino adinkuna madaxdiinna aamina wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shalay meesha waxaa ka dhacay xoogaa dadka foodi u arkaya laakiin dan meesha taala iyo mootaale wax badan waa hadashay waa hadashay cid wax ka qabatana waa weysa waxaa waaye marka shalay banaanbixi dhacay rag anigu waa ku jiro oo badan ayaa la xiray saacaddan aan hadlaya lala soo daayey waxaan u mahad celinayaa taliyaha ilaahay ka sokow taliyaha ciidanka gobolka Banaadir macalimaadi u mahad celinayaa xalay si fiicanuu loo sharfay xabsi ma ku jirin meel nadiifoo lala geeyey wax dhibaataa kama aanan kumin shalay marka cabdibilaala la saaray oo baabuurta si tartiiba meeshaana ku tagnay wax dhibaataoo lala gaarsiiyey male waxaan ka cabanaynaa waa canshuurta oo meel walba lagu qaadaa leysinka meel walba taagan labaatanka dooro layska shubaha dhinac walba mataqaana isgoys walba la taagan yahay waa la shaqaysan waaye dhibka waxaa la bada marka intaas waaye dadka inaan dhibaateen uma soo bixin dad masaakiina oo magaalada kulool gobolka Banaadir aan ahnay wax dhibaataa kuma
هجاج مناسبات بلارن ايا دغمدو برتينا لوغو قبطي كدواد كنتون اردي او اها دفعدي لباد او كقلن جبسي فصل كسيديداد معاتكا دكتر احمد كوليج برتينا سيدو او كسو ورمي وريهينا احمد عبدي احمد ديق مناسبات بلارن وسير سرى لو سوغا سميا لو قبطي كدواد كنتون اردي او كقلن جبسي معاتكا دكتر احمد كوليج برتينا waxaan ka qabgalay munaasabada xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada gudoonka barashada degmada nabadoona wax garad culimada u deen waalidiin macallimiin maamulayaasha shirkadaha amal banki iyo salaam banki iyo mar sharaf kale banki amal firaasada degmada burtile munaasabada maal gashay ay ardayda kalmo ka gashay imtixaanka gudoonsiga abaalmarno iyo ana xusin mudan tahay in ardayga ugu sareeya gobolka nugaal imtixaanka shahaadiga dugsiga hoose dhexe ee Puntland uu ka mid ahaa ardayda macadka dr axmed kolesh burtile waran waxa munaasabada ka hadlay faandheerada ka bixiyay maamulaha macadka dr axmed kolesh burtile abuqur abdullahi abdulla ilal wa xaflad ay ku qalin jibinayaan ardayda macadka dr axmed galaaska fasalkiisa fasalka 8aad ee dugsiga hoose dhexe una gudbay dugsiga sare ardaydaas oo ka kooban ee isugu jira gabdho iyo wiilal gabdhuhu waxa weeye waa 25 ee wiilashuna waa 20 tirada guud ee qalin jibinaysa waa 45 arday 45 ardayba waxay ka gudbeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee galeen wasaaradda waxbarashada ee waxayna ku baaseen darajooyin sare runtiina sanadkan u keenay sumcad weyn degmada Buurtile oo maanta aad ka muuqanaysaan dareemaysaan in xaflada maanta noocaan ay tahay iyo runtii abaalmarintooda imtixaanka ay galeen kasoo ardaydan waa arday runtii waxbarashada inta ay dhiganayeen ay ka muuqatay dadaal tiro badan iyo juhdi ay waalidkii dhalay iyo iyaguba laftirkoodu ay maalgelin nafeed isku sameynayeen iskuulkuna uu la diyaar ahaa inuu waxbarasho tayo leh u siiyo maanta Ilaahay baa mahad iska leh halka ayna soo gaarsiiyay waxaan oranayaa hawlka madaala wali waa hoggaadii xafladan aan maanta u madlanahayna waa xaflada nooca ay tahayna waa soo sheegay runtiina ardaygii ugu sareeyay gobolka Nugaal dugsiga hoose dhexe imtixaankii shahaadiga ahaa ee la soo dhajiyay aad dareemaysaan aadna aragteen wiilka liyada jaamac maxamed xuseen oo noqday ardayga ugu sareeya Buurtile iyo gobolka Nugaalba imtixaankii shahaadiga ahaa ee standard 8ka taa maxamed xuseen waa u hanbaliyeenaya runtiina dadaalku muujiyay iyo sumcada uu magaalada u keenay maantana halkaan waa uu ka soo muuqan doonaa hadii Ilaahay idmo mar labaad waxa ay oran lahaa saacada loo saacbiyo jaam xiliban muhiidin haa xasho kamid golaha deegaanka degmada Buurtile gudoomiyaha gudiga horumarinta degmada maamulaha amal banki Buurtile madaxa suuqeynta amal banki Buurtile maamulaha salaam banki Buurtile macallimiin iyo mid kamid ardayda macadka ya iyaguna munaasabada ka hadlay hor iyo horaan waxaan u hanbaliyeynayaa iyagoo isku duuban baahda Dr. Axmed oo maanta aan u joogno qalin jabintoodii difcadii labaad waxaan leeyahay dhamaantiin hanbaliyo maamul iyo macallimiin iyo ardayba hanbaliyo si gaar ah waxaan ugu hanbaliyeynayaa ardayga kamid noqday 10 arday oo Puntland ugu sareysa dugsiyada dhexe oo Maxamed Jaamac Maxamed Xuseen waxaan la yaadir guuleysto waa ku hanbaliyeynaa waxaan ku rajaynaynaa meesha aad gaadhay iyo meel ka sii sareysa insha Allah ardada kale oo la qalin jabisay oo saaxiibadiisa waxaan leenahay tan waa la idin ka hormariyay top 10ka laakiin top 10ada dambaan idin ka rajaynaynaa hadii aad leedmo number ka badan numberkan inaad keentaan hadii aad la yiraado waxaan aad iyo aad baraarujinayaa oo aad iyo aad ugu hanbaliyeynayaa macadkan la macadka Dr. Axmed maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo waalidiinta ku xiran iyo ardayda dhigata kuwa hadda fawsay oo ka baxay iyo kuwa dhigta wali iyo kuwa iman doona kulligood waxaan leeyahay Ilaahay badal khayr qaba oo maskaxdiina iyo taladiina iyo tashigeena waxayna siiyo guud ahaan ducadaasna ayagoo dhan u diraya ayagoo aan kala reebin waxaan si gaar ah ugu hanbaliyeynayaa Maxamed Xuseen oo noqday 10 qof ugu sareysa gobolka Nugaal Puntland aan dhanka ka dhex muuqday Buurtile runtiina ayaa waayadan maanan maqal laakiin noqday qofkii hadda soo ceshay magacii Buurtile waxbarashada iyo qaybaha kala duwan oo 44 kale oo ardayda oo kulligood wada baasay awalo horta
murihiin allaha sahalo ardadana wixii ay barteen iyo cilmiga ay barteen ilaahay waxa weeye ha ku anfaco allahu siyaadiyo mar labaad waxaan u hanbaliyeynayaa ardayga waxa weeye jaamac maxamed xuseen sida la sheegay waxbarashadu waxa weeye waa iftiin iftiinkaas waxa weeye qofka noloshiisa markuu dhasho iyo markuu ilaa intuu ka dhimanayo waa la soconaya waxaan xafladda la qaybsanayaa farxadda la qaybsanayaa iyo reyreynta reer buurtile khaasatan kulajka doctor axmed khaasatan ardayda kaalmaha gashay khaasatan ardayga jaamac maxamed xuseen waxaan leeyahay jazaakallahu khayr waa dadaashay waxaan hambalyeynayaa jaamac dadkii ku soo tiiray tacbeelay waalidiintii iyo dhammaan ciddii la soo dadaashay maamulka iskoolka doctor axmed abuukar waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacala haydan barakeeyo caafka shirkadda laygu soo kiciyey amal bangi waxaan umaleynayaa markay koowaad maaha halkan bahda waxbarashada saaxiib dhow baan la nahay waxaan ula nahayna waxa weeye waxaan dareensannahay inay tahay bulshadu meesha ka dhismi lahayd bulshadu waxa weeye meesha ka hormari lahayd ardada waxa weeye iyo waxbarashadaba kaalin weyn baanu ka qaadanaa waana joogdayn doonaa iyo iskuma ammaanno ma lihin waa waxaan mudannahay oo aan ammaan kaga doonane waa wixii nala ku lahaa iyo waajibkii nala ku lahaa noosoo celinay maadaama ardada tan macalimiintan dadkan meesha iskugu yimid ay ka mid yihiin macaamiishii bangiga ay ka mid yihiin waxaan rabnaa ardayga ugu sarreeyo inaanu abaalmarin halkan ku guddoonsiino gashay xafladdan quruxda badan oo maanta halkan timid aad iyo aad baan u salaamayaa aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa runtii waa xaflad aad u qiimo badan aad u qurux badan waa xafladaha ma garanaysaa aan ka qayb galno xafladda waxa weeye waxaan odhan karaa ugu qiimaha badan sababta waa xaflad lagu taageerayo lagu dhiirigelinayo waxbarasho waxbarashaduna waa ogtiino meesha ay mustawaha ay uga jirto ma garanaysaa korinta iyo barbaarinta waxa weeye dadka waa ogtihiin labada cudur oo ugu khatarsan bay waxbarashadu waxa weeye daweysaa waa cudurka la yidhaahdo jahliga iyo cudurka la yidhaahdo faqriga marka ka salaam ahaan annagu si gaara baan u jecelnahay xafladahan kasoo qaybgalkooda taageeridooda waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeynayaa ardayda anoo afka salaam bangi buurtinle iyo salaam bangi guud ku hadlaya ardayga la yidhaahdo jaamac maxamed xuseen oo ah ardayga kaalinta u galay iskuulka in aan siiyo waxbarashada dugsiga sare oo friya insha allahu tacaala intaas baan ka dulqaadaynaa waalidka culayska saaran ardada kalena insha allah wixii aan u heli karno waa u soo jabjabaynaa haddii aalamdo iyo amal mar labaad iyagana u ammaanaya أحمد عبد أحمد أحمد قربان سدر تربرت الله مهتسن أحمد قودان ويقتص برامش كهبي نمي عاوي در جيران وعبد الناصر شكي يا يدين سجيدين يبرامش كان برامش كحيقين تين وقوكو المدونو حدك كتك يا سيدا سيو هبين ونهكسر